safarkii uu geega ka saaday lahayn beledka Baydhabo aan ku meel gaar ka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya humno isbeddel doonka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee uu reedan dhe sida iyo sheegaan hoow neelayn safarka yala sheegay inuu sa reedan dhe ila maalinta ahadaha dareert iyo humno isbeddel doonka iyo umbaha doona beledka dhusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug meelo iyo kulanka kala waldhada doona walaalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud oo maalmoway ka dambay kulan la lahay walaalka madaniyadeed dhamaaday Koonfur Galbeed Abdi Aziz Hassan Maxamed lafta garan humno isbeddel doonka oo horan balan qaaday inay shan tab loo geeyay ka baaqan iyo sayada doonaan beledka Baydhabo yaan suuro galna taas gureeda ee ciku koy walaalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Hassan Sheikh Maxamuud ee ku eedan in markii hore iyo kulan waani ku wada doohan qodobadii lafta garan isku luduway walaalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kureena guansho usnagada in iyo Baydhabo baahan gudoomiyalka maraydi baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiinta kala ee kumidaysan humnoogan iyo maalmoogi la dhaafay beledka Muqdisho caasimadda dalka ku wadeen kulamo shal gadiisan oo la weeldhaayeen safiirada wadamada caalamka fadhiyan Soomaaliya howlgalka midowga Afrika aan soo yeed dhamaatay oo ku lidow ahaayeen umuro siyaasada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo in Koonfur Galbeed Soomaaliya heligan walaal ku dambeeyay iyo in ku jirnaa dowlad goboleedda sharciga dhisan muhiimnaata in isbeddel ka dhiga salaamada safarka iyo kastaayaan beledka Baydhabo iyo kulan duu ahaayeen dhamaanba safiirada iyo saraakiisha iyo madaxa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya goloon oo midowinkii ka dambeeyay kulamo shal gadiisan ka shal lahayn Nairobi Muqdisho iyo dhusmareeb iyo kulmeen walaalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo kamadaysanayeen in Koonfur Galbeed iyo seedan doorashada ulhayga Koonfur Galbeedna waqtigii la keliy heliiskii Baydhabo ee Haiti in January 2024 ay ku dib dhiin qabsoonta doorashooyinka baarlamaanka iyo Stras Meelan gudigala balan October iyo in la hato wadan qorsho wasku eedan in Koonfur Galbeed isbeddel ku dhige oo istimo wartaal karlaadi Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha